السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تلفون وحن كعترنا إن أنتوا نصعتوا سبيش كنا حوا جابسان أم الدمسان. إن أرتا دمان برسية شرفت له الصومالي يو سود أفريقيا كوكومن وحن كسر دوين هيا مانتو يتهاي شني اللواتن كي جانوري ay tahay maalin aad taariikh dheer ugu noqon doonta anaga Soomaali ahaan oo aan furayno safaaradii laga furayo South Africa. Waxaan rabaa odayaasha, dhalinyarada, culimada diinka kulligood waxaan leeyahay soo dhawaada xafladana waxay muhiimadeedu tahay inaan u mahadnaqno dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb galay, qayb weyn ka qaatay inay halkan suurto galiyaan in Soomaaliya safaaradeeda laga furo. Codna ku suurto galiyay, maalkooduna ku suurto galiyay, waxaa dadaalka weyn aad samayseenna. Maanta waxaan aaminsanahay inaad miraheedii aad guranaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dhammaan idinka walaalaheena inaan maanta wixii ka dambeeya 4.5 ee halkan noogu eg tahay oo aanu ku qaybsan doono Soomaalinimo, walaalnimo, iyo qof albaabkana qof kasta oo Soomaaliyana u furan yahay. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo halkan jooga oo Soomaalideena ka mid ah ama na soo booqdaba inuu serviceka uu u baahnaa uu ka heli doono safaarada Somali Republic in South Africa. Representatives of all civil societies, other distinguished guests, organizers of this wonderful luncheon meeting, all protocol observed, I will greet you in the Islamic greeting, which is Salaamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh, which means peace upon you, the best greetings we have. On behalf of the Somali people in general, it's indeed a honor to say a word of appreciation and gratitude to the government of South Africa, led by the struggle icon of ANC, those of my age know very well, for according the Somali refugees influx into the Republic of South Africa, a safe haven as well as a continued humanitarian assistance since 1994. Needless to say, the government of South Africa, African refugee influx in South Africa. Somali was one of the refugee people that come into this country and welcome it on humanitarian basis. But I think South Africa has done more than that in assisting the Somalis. If we forgot the small skirmishes here and there, but the bigger picture, they welcomed us with their heart and with their with humanity and hospitality. Little bit history for those young people who were not aware, was number two superpower in Africa from 1969 to 1985. Second to Egypt at that time. Of course, I didn't put into account Somalia when the civil war has happened. We run in every direction. And the first countries we passed through were our neighbors. And I was asked several times why the Somalis don't stay in those countries, why they come to South Africa. So that's a good question. But if somebody looks back the history of Horn of Africa, before the independence were given to the neighboring countries for political miscalculations on the part from the Somali leadership at that time. Namely, the hold and reserve area in 1954, the last part of it, and a northern foreign district, now it's called Northeast Kenya, to the Republic of Kenya. We also, Somalis, on your behalf, to heartfully thank to the government of South Africa and their wonderful people for the hospitality they accorded into our country. It's a good day and it's a bright day because we at least have a contact now
in South Africa through the representation of the Somali mission led by Ambassador Designate Sayed Sharif, in which we are celebrating and at the same time thanking the South African government. In short, that the person who can say thank you is the most courageous person in the world. It's very easy but heavy word to say. On your behalf, let me say thank you, South Africa, and we appreciate your help. And we would like also that from this day till we appreciate and we thank you very much. Horumarkiisa waxyaalo badan ba iman doona dad ba nin ba wixii ugu yiri safaarad maxay aniga aan ku falaayaa buu South African imid warqad ba isiisay waxa ku yiraahdaa in safaarad wax ku tareen maba la keenayn ba meesha loo baahdeen ba sidaaba loo baahdeen markii arimahaas la iska daayo positive la loo hadlo waxyaalaha lagu hadlayo waxyaalo isma sameynaya midnimada ka shaqeynaya walaaltinimada ka shaqeynaya waxa laga dhigo turxaanta waxaan wadnaa oo Soomaaliya laga wadaa dib u heshiisiin dadka in la walaaleeyo laakiin dib u heshiisiinta turxaanta ha laga ilaaliyo oo nabarrada yaryarka oo hadda biskoon raba ee xuubku fuulay yaan la fagin oo loo tagin in jirku aan dadku Soomaali waa la isyaqaana Soomaali waa diridi jiday waa la heshiin jiday markiiba waa in aanu heshiino qof walba uu ka shaqeeyo heshiis qof walba uu wanaag ka shaqeeyo qof walba uu khayrka wax diintana waafaqsan dadkii dalkana dan u ah qof walba inuu ka shaqeeyaan codsanaya waxaan marka ka codsanayaa jamhuurta dii message-ka faa'iido badan u leh in aan u gudbiyo qof walba oo maanta halkaa jooga waxaan ka codsanayaa mas-uuliyadiisa inuu qaato dadkiisa iyo intii Soomaali ah oo uu message-ka u gudbin karo waa inuu u gudbiyo waa inuu dhismo sameeyo waa inuu dadka maaratay influence ku sameeyo waa inuu dadka isbeddelka iyo dowladnimada u sheego waa inuu khayrka u sheego waa inuu iska ilaaliyo sharka inuu sheego waa inuu iska ilaaliyo burburka Soomaaliya inuu iska sheego waa inuu iska ilaaliyo qaybinta Soomaaliya inuu iska ilaaliyo waxaan codsanayaa in madaxda iyo uqaasha iyo aqoonyahanada halka isugu yimid arinta ayaga aqbalaan waxaan kale u sheegayaa ayaga laga rabaa inay wax dhistaan anaga maaha maalin walba inta isugu yeero oo meel saxmaad aad u dhigno inaan niraahno maxay yeelaa idinka maanta qof idinkaba maqna South Africa marka jooga ka hadlaya nin maanta aqoonyahana isim iyo suldaan nabadoon maqan ma jiro inta idinku isdoonataan creative noqda gudiyaal samaysta wax dhisa israadsada positive wax u sameeya isdoonta ballama khayrkana ka shaqeeya kuna ballama inaad khayr ka shaqeysaan maalin walbana cid waxa ka suginina ma aha inaad cid wax ka sugno maalin walba waa inaa anagu dhismaha wax ka qaadano waa in odayaashii ismadu isdoontaan aqoonyahanadu waa inay isdoontaan waa in dadka wanaag ay lagu soo dabaalo heshiis maantay wuxuu yiri waxaan hadda ka hor maqlay sheeko ku maqlay ninkii sameeyay jamciyadda laanqeyrta cas la yiraahdo wuxuu soo dhex istaagaa la yiri meel lagu hoobtay oo dagaal ka socdo calan cad buu inta ka dhex suray wuxuu yidhi dudi soo la faratay Liberia la yiri markaasaa dagaalkaa ku istaagaa la yiri marka waxaan leeyahay kulligeeda walaal baana hal hooyaana dhashay hal af baan ku hadalnaa hal diin baan leenahay hal dub baan leenahay hal dam baan leenahay walaalayaal inta aan isugu nimaadno aan isgaarsiino qof kasta ha la gaarsiiyo wanaagana ha laga shaqeeyo odayaasha waxaan ka codsanayaa odayaasha beelaha dadka hor jooga aqoonyahanada inay iyagu isdoontaan ballamaan ayaa ninna wax ka sugin waxay rabaan dhistaan la yimaadaan ay soo bandhigaan wanaagana ay ka shaqeeyaan Soomaaliya hamidowdo hamidowdo Soomaaliya ha noolaato sharafkeedii cisigeedii ha soo noqdo ha guuleysato dawladda ha guuleysato isbeddelkuna ha guuleysto midnimadu ha guuleysato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh thank you very much We are all gathered here to welcome Ambassador Designate of Somalia to South Africa, Ambassador Sayed Sharif. And it's a singular pleasure and honor for me to be amongst you.
Let me start off by introducing myself. My name is Sivu Makungo. My designation is Chief Director in the Department of International Relations and Cooperation for South Africa. I am with my colleague, Madam Zinat Adams, who is a director at the Department of International Relations and Cooperation. Together, we are responsible for South Africa's relations with Somalia. Now, last year, South Africa and Somalia established diplomatic relations. We signed an agreement establishing diplomatic relations. That agreement was signed by the then Minister of Foreign Affairs for the transitional federal government. Being an international agreement, it is an agreement signed between two governments but binding between two states. And so it's an agreement that persists notwithstanding any change of government. So as we currently speak, South Africa and Somalia have diplomatic relations. Now that is only the beginning. Following through on those diplomatic relations, we were very pleased when Somalia designated an ambassador. And not just any ambassador, designated a true friend of South Africa. And we have seen this through the actions of Ambassador Saeed Sharif since we've been interacting with them. Now, we are at this stage where the embassy must still be established. We are at this stage where Ambassador Sharif must still present his credential to President Zuma. So we are in the middle stage. But that middle stage also requires that we do work to prepare for when the embassy is really. This is happening at a very opportune time. Somalia has recently appointed and elected a government. It has a new president. It has been able to transition from a government of Somalia. When South Africa interacts now with Somalia, it has one door through which it will interact with Somalia. It will be interacting with the federal government of Somalia. And from here in South Africa, the direct access between the South African government and Somalia will be through the ambassador of Somalia. There is no other party with which South Africa will be having official relations in terms of government. The very establishment of diplomatic relations and the delivery of what we call an agrima to the ambassador is in itself a statement from South Africa of total recognition. It's designated representative, the ambassador. And so I need to highlight this, that you as a Somali community, you are today having in the ambassador an official representative who will be able to have access to all of government on your behalf, from the president to all of the ministers to all of the government officials such as myself. There's much work to be done amongst us. You've not had a government in Somalia for 22 years now.
So things which we take for granted, such as a travel document, a passport, recognition of nationality, to you have been in a vacuum and unattended to for 22 years. And now, as your country stabilizes, goes into peace, it needs so much of your assistance. And so many of you will want to go home to help build your country and be able to come back to South Africa. So one of the first things we will have to work on is to be able to facilitate your ability to do that. And this is will be one of the first things which together in the ambassador will be working on, to be able to look at your documentation. I would like to give in a word for the ambassador, designated ambassador, Sayyid Sharif. Welcome, please. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka ugu horeysa Ilaah ba mahad leh marka xigana waxaan u mahadinayaa dadka sida qalbiga ah uga soo go'day inay u ololeeyaan inay ku lahaadaan safaarad dalkan South Africa oo aanan oo wiilashooda iyo gabdhahooda odayaashooda iyo culimadooda ganacsatadoodii oo dhan baan u mahadcelinayaa waxaana u rajaynayaa dhagaxii koowaad baa meel la dhigay dhagaxaasi asaaska la dhigay waxaa la rabaa in lagu koriyo cadaalad hadda ka horna waa sheegnay haddana waa ku celinaynaa waxa keli ah oo kulligeenana deeqa waxa weeyaan inaan cadaalad isugu adeegno in waajibaadka annaga na saaran iyo xuquuqdana nagu leeyahay iyo midda dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan South Africa lagu leeyahay loo kala cadaadaan oo Ilaahay ka rajaynayna awalan si wada jir ah inaan u shaqeyno isku duubni keliya ayaa sharaftayada iyo heybadayada iyo karaamadayada aan ku soo noo iyo wixii ka dambeeya in muwaadin Soomaali ah insha Allah inta la dilo kadibna laga aamuso mid dhici doonta maaha tan kale xuquuqda lagu leeyahay dalkan South Africa iyo midda anaga aan isku leenahay inay noo wada cadaadaan waxaan u istaageynaa Ilaahay haduu yiraahdo sidii ummadan Soomaaliyeed loo iloobsin lahaa dhibaatooyinkii ka qabsaday South Africa anagoo wada jirna u shaqaynaynana middaasi aan ka dhabeyn doono taa waxay ku imaanaysaa in aan si rasmi ah oo cadaalad ah oo aad iyo aad u hufan oo aan lahayn wax musuq maasuq ah iyo wax aanan mataqaana raali laga noqon karin uusan adeega safaaradda noqon doonin safaaraddana idinkay idin adeegaysaa waxayna halkan u joogtaa inay wakiil idinka lafihiina bani aadan xoolihid ay difaacdo waxaana halkan ku soo koobayaa keliya inaan idinku mahadceliyo mishinka aniga keliya ayaa soo hormaray kuwa kale ayaa noo imaan doona ugu imaano ayaan waxaan qabsan doonaa shirkan ka ballaaran aad iyo aadna waan idin salaamayaa waadna mahadsan tihiin marka ugu horeysa ku sareeyo barnaamijka bidan arag dareenkaada ku aadan in carriga South Africa laga taago calanka Soomaaliyeed bal dareenkaasi ku bilow بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدين والدين وصلى الله عليه وسلم والله أدبع نغفر أحسن هاي شرفت بلان وكسوة سعودة سعود أفريكا أدبع نغفر أحسن هاي سعود أفريكا إن لقدتها على الصومالية مدل حياة وانسا نمر كان كنو وما نمتي كواد وعركو على الصومالية والأبابولي ولقى شقين أيو أدبع ما سيهين أخيارتا إيا سفارة دا إيا دات كورم وبالله التوفيق safar dheer ayaad ku soo bixisay dalka Koonfur Afrika magaalada Cape Town ayaa rajaynaya dadkii reer Cape Town kamid ay Johannesburg ayaad xalay timid waxaana ka qayb gashay soo dhaweynta safiirka dareenkaada markii ugu horeysay carriga Koonfur Afrika calanka Soomaaliya laga taago bismillaahir rahmaanir rahiim aan hortaqabiyad baa ikeyntay wuxuu ahaa inaan ka imaado Cape Town aan safiirkii aan Soomaaliya soo dhaweynayso inaan kamid ahaado
aniga ku sugi kara Cape Town marka kumaan isugino marka waxaan isii maadaama uu Johannesburg marka hore ka soo dhacayo marka Johannesburg uga tago maasha Allah ee wuxuu ahaa soo dhaweyntaadii aniga halkaa safiirka wuxuu ahaa ha ku arko dadka ka socota iyo minnimadooda iyo sida ugu helan yihiin in safaarad la helo iyo inay taageersan yihiin iyo taageerada inay ugu jirto kumaanaga halkaa uga imid waxa la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town jawi sidee baad isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ku qaabileena safiirka iyo dawladda South Africa ee Soomaalida maanta u urartay dawladda Soomaaliya bismillaah wallahi waxaan dhihi lahaa in Soomaalidu gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu baahan yihiin safaarada een dhibaatooyin weyn bay u galeen marka hadda waxaan dhihi lahaa baahidii muddo haysay een hadda ka baxeen maasha Allah marka safiirka gacmo furan ku soo dhaweeyaan marka ugu horeysa ku sanow barnaamijka badan arag muddo dheer ayaad waxaad midnimada ummadda Soomaaliga shaqaynaysay maanta waxaan aanfilayaa in ay taagan tahay meeshii aad rajaynaysay marka idan arag waad mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddo dheer ayaynu u soo halganaynay inaynu keenno safaarad jamhuuriyaddu ay inoo keento safaaraddii way inoo timid dhibaatooyin badan baa laga gudbayaa awal waxaynu ahayn agoon oo kale maanta dad aabba leh oo hooye leh oo safaarad leh oo halgankii ay u soo halgamayeen natiijadii ka gaaray ayaynu nahay waxaan rajaynaa inaynu gadaalayaa ka faa'iidaysan doono halgankii aynu soo galnay wabillaahi tawfiiqmarka ugu horeysa ku sano barnaamijka bidaan arka marti ayaa ku tahay dalka koonfur africa dareenkaada ku aadan dalka koonfur africa laga taga calanka soomaaliyeed ku soo dhawo barnaamijka aad baa u mahadsan tahay arrin weyn ayaa ka dhacday maanta meeshaan runtii dadka reer koonfur africa waa dad aada isugu duuban islamarkaas farxadda maanta meeshaan ka dhacday safiirkii waxay ku soo qayb galeen waa arrin weyn maashtaan midna saad baan u malaynay in koonfur africa dadku isugu duuban yihiin iyo dadnimada iyo xagga ganacsiga iyo xagga nidaamka marka arrinka aada ayaan u faraxsanahay maanta inaan ka soo cabdikafar waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabada ee safaaradda waxaan filayaa muddo dheer ayaad ku haminaysay in dadka soomaaliyeed ay noqdaan mid islamarkaasi aan loo helo cid matasho dareenkaada maanta ku aadan carriga koonfur afrika in laga taaga calanka soomaaliyeed cabdikafaar dareenkaygu aad buu u fiican yahay ilaahay mahadiis weeye haddii ilaahay noo keenay safiirkii soomaaliya ee fadhigiisu uu ahaanayo dalka south africa wax lagu farxo weeye anigu dadkii soo shaqeeyey baan ahay laakiin waxa weeye soomaali oo dhan shaqadeeda inay ka faa'iido aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo intii ila midkaaba waxa lagu farxo weeye waayo maanta waxaan ahay nin dawlad leh safaarad marka halkan ii joogto waxaa keliya oo faraxayga maaragtay aad u sii kicinaya warkii ka soo yeeray department international departmentiga zivo hadalkiisii oo ahaa waxaanu sahli doonaa in dhaqdhaqaaqiina south africa iyo soomaaliya aan fududayno baasaboro iyo maxaan ku yidhaha travel documenti iyo wax kasta oo waddankiina intaa ku tagtaan south africa a u soo noqotaan cabdikafaar jawi sidee baad isleedahay dadka soomaaliyeed ku nool dalka koonfur africa inay ku qaabilaan safiirka iyo safaaradda cusub ee soomaalida u cirata waxaan isleeyahay soomaalidu waxa waajib ku ah inay safiirkooda soo dhaweeyaan oo aada u soo dhaweeyaan waayo wuxuu halkan u joogaa waa madaxweyne oo kale waxa weeye soomaalidu oo dhan isaga mas-uulka waa inay si fiican u soo dhaweeyaan si fiican ula shaqeeyaan safaaradda wax allaale iyo waxay u baahan tahay dhaqaalena ay u huraan si dantoodu ay ugu fusho marka ugu horeysa ku sano barnaamijka bidhan arag aad baad u mahadsan tahay adiga ku bilaabay magacaada magacaygu waa maxamuud cabdulaahi maxamed cabdullaahi dalka koonfur africa safaaradda soomaalida curatay calanka soomaaliyeed laga taagay dareenkaada maanta ku aadan aqoonyahan soomaaliyeed baa tahay dareenkaygu waa mid aan la wadaago ummadda soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfur africa aad baan ugu faraxsannahay hirgelinta safaaradda soomaaliya ay ku leedahay dalkan koonfur africa waan soo dhoweynaynaa waxaanan filayaa in dhiigga dadka soomaaliyeed ee ku qubanaya ummaddeennuna aad uga xanuunsatay in badan gudaha koonfur africa uu joogsan doono ayna safaaraddu u noqon doonto insha allahu tacaala dhiig joojin magacaygu waa mustafa barkad waxaana ka socdaa communitiga somaliland ee dalkan joogta
مصطفى بكر محمد كسو قيب قلك هذا حفلة دنات كو بلارن اسلام ركز سنة عرقة كوفر افريكا على كسو مالي لقتها درين كذا ما انت كو هذا مرتاسي بالتجابي والله رنتي وفرحات وينانا واتن رسم الله نين ادبان وان بلينا نتات كسو مالي دا ان هرمر كاي قارين يو سفارت افرتين يو رنتي اسبدل كا كومينيتي ودو كو يمدي دي حالك مكري چلونا كل كمي بان هاي كار هار رسم الله نين ادبان وان بلينا dumiyaha ururka dhalinyarada PDB ururka dalka ka taliya ayaa barnaamijka martiin oo waxaan filaya in dad badan oo Soomaali Cabdullaahi Yare inay wada aqoon san doonaan Cabdullaahi Yare markaa ugu horeeyay darajada PDB gudoomiyaha ururka dhalinyarada runtii waa kaga madcelinaya inaad noqoto qofkii u qalmay qaatay dareenkaada maanta ku aadan Soomaalnimada in carriga Koonfur Afrika laga taago calanka Soomaaliyeed kasbko jawi sideebaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo adigu madaxda u tahay inay ku dhaqaaqa بسم الله الرحمن الرحيم عبد الناصر آد بادو ماسان تاي وانا كاغا مدعين ليا فرصة اسيسي وحان امسنا هاي اناي تاي فرصة قالي واحد امان شعب كسوماليات كودا كان ودا كان سود افريكا ان ما انت لغا تاغو ودا كان سفارات دي عالان كي لغا تاغو يو انستوشي كي دبلماسي دي كدعان وحان اكو فرح سنة هاي وانا وحان اكو قابين ان بدن انا وقابين ان انتو سفيركم مقنا ورنا مقابين ان وحان رجينا انت انك بدن ان ادعي دونتو dareenka Soomaaliya iyo Afrika jagnana oo dhibaato badan ay aad u hayso ay ka mid tahay sharci darrada ay ka mid tahay mataqana waxyaabo badan oo la kooshiga lagu sameeyo waxaan aaminsanahay inay safaaradu wax badan u qaban doonto waxaan aaminsanahay safaaradu waa sheyga ugu muhiimsanaa ee dawladeed ee dawladda ka bilaabaneysay ee aanu maanta hayno marka waa in lagu faradeega lagu dadaala la wada sida loo horgelin lahaa injineer Cabdullaahi dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku dhaqan fariin naciibada u dirleed waas leedahay way ku haboon tahay inay barnaamijka bidan ara ka daawada barnaamijka bilaabay waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta dalka gudaha rag badan baa is abaabulay rag badan baan ogahay inay wax badan qabteen ururka laga qaran ka Soomaaliyeed ragii si joogay baan ogahay inay wax ka qabteen ururada kala jira marka seminaarada iyo dhaxgalka bulshada inay badiyaan inay wacyigelinta umada badiyaan in lagu beddelo barnaamijkan ah in dhalinyarada la adeegsado in ay wax adeegsadaan ay umadaas adeegsadaan ayaan kula talinayaa amase u fududayn karta oo ah imaanta inay timid cid matasha Soomaaliya muddo dhowr labaatan sano oo ka hor intaan wadankani qaadan xurriyadda ma aanay jirin markaa dawlad Soomaaliya ama xidhiir la leh South Africa arintaas waxay keentay inaan dadka Soomaaliyeed xataa identity-gooda iyo jinsiyadooda xataa aan la aqoonsan karin waxay geysisay mushaakilaad fara badan maanta se waxaad moodaa hawshan iminka bilaabantay sidii ay sheegayna yani chief of director generalka Department of International Cooperation iska uu ka dhawaajiyay hawshan maanta safaaradda ee maraysa marxaladda labaad mediumka ina wax badan ka qaban doonta doctor laakiin dadka maanta horka ciyaadada dawladda Soomaaliya oo qoon yahanaad oo kalenta fariin naciibad u dir lehdood is leedahay way ku haboon tahay maanta inay qaataan fariintaada wallahi fariintan u diri lahaa ka doctor ha waxa waaye Soomaaliya waxyaabaha burburiyay waxa kamid ahaa iyadoo institutioniski dawladka aanay shaqadoodii qabsan ama si la waayayba hay'adkii dawliga oo aan si professional ah u shaqeynin yaani maanta hadii la rabo qaranka Soomaaliya inuu noqdo qaran taam oo buuxa waa in dhammaan institutioniski dawliga la soo celiyaa iyadoo lagu dhisayo la adeegsanayo aqoon cilmi la adeegsanayo iyadoo la adeegsanayo xirfad iyo waaragnimo iyadoo la adeegsanayo wadaniyad isla markaana laga fogaanayo waxyaabaha yacni qabiilka iyo wixii la mid ah qof kasta oo Soomaaliyana markaa wuxuu dareemi doonaa si cadaalada in wax loogu qabtay oo wax la isku halayn karo marka waa institution iska siyaasiga laga aasaasay waxaan kaga mahadcelinayaa waqtigaada qaliga